xarunta xuqualinsaanka madaxa banaan ee somalilan ayaa cambaareeyey xadhiga muwaadin udhashay somalilan oo inmudaha ku xidhaan xabsiga hargeysa war-saxaafadeedkan ayaa udhignaa sidan xarunta xuquqalinsaanka madaxa banaan ee somalilan waxay cambaareynaysaa xadhigga sharci darada lagula kacay maxamed cabdiraxmaan iidle oo burco lagu xiday sadexdii bishii shanaad u aisla markaasna loosoo gudbiyey hargeysa isagoo hadda ku xidhan <imitation> xabsiga weyn ee hargeysa xadhiggiisa looma adeegsan waaran qabasho oo sharci a وحان الله حري قراءه هي برتيس فيسبوك كواس أو كدالي لحكومة سومالي لان مدده حرايه هاي أو بلا كبادن ولي محكمة مهرجين محمد وحا حرية إذا مضى سردون كقرن كسومالي لان قال لقبنا ينا داوعية كسو قاعدة الكاسر إلا هدانا مهلين درية آفمات. xadhiga iyo hayntaa muwaadinkan ayaa ah mid si cad u baalmarsan dastuurka jamhuuriyada somalilan iyo xerarka caalamiga xuquuqda aadanaha qodobka toddobiyo labaatanaad farqadiisa labaad waxay waajibinaysaa in qof kasta xoriyadiisa laga qaaday sideed iyo afartan saacadood maxkamad lagu horgeeyo dastuurka somalilan waxa uu sidoo kale reebayaa in qofka xoriyadiisa si aan sharci ahayn looga qaado sida ku cad qodobka shan iyo labaatanaad farqadiisa koobaad ee dastuurka somalilan ofna xorriyadiisa loogama qaadi karo si aana sharcigu bannayn qodobka labiyo soddonaad farqadiisa koowaad ee dastuurka somalilan waxa uu damaanad qaadayaa in qofku uu xaq u leeyahay inuu rayigiisa ku cabiri karo habqoraal hadala gabaya amaba qaab kale ugu dambayn xarunta xuquqalisaanku waxay ku baaqaysaa in si degdego xorriyadiisi loogu soo celiye maxamed cabdiraxmaan iidle islamarkaasna la xtiraamo xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta warsaxaafadeedkan waxaa ku saxeixnaa yasmiin cumar xaaji maxamuud gudoomiye xarunta xuquaisanka madaxa bannaan ee somalilan dtla jaanqaad shirkada telesom maxmud waxay kuu diyaarisay adeega internetka ay faibr optiga kaasoo xawaarihiisa kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla'ii ku isticmaal sochial miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo